aad buu maadsan yahay maxamed cabdinaasir ayaale oo inala socodsiinayay wararkii ugu doorkaroonaa ee gudaha iyo caalamka oo markaasi uu nala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka afghanistan oo maalinnimadii shalay ay kooxda taalibaan oo muddo 20 sano ah dirir la hortaagneed dowladdii waddankaasi ka jirtay iyo ciidamadii xulufada ahaa ee ameerikaanka uu hogaaminayay marka ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay caasimadda waddankaasi ee kabul haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladda waddankaasi afghanistan iyo sida markaa ay noqon doonto waxyaabaha laga filan karo kooxda taalibaan iyo halka uu ku dambeeyey madaxweynihii dalkaasi ee ka cararay waddanka afghanistan ee ashraf ghani waxaa nala falanqaynaya islamarkaana khadka skype-ka magaalada lastar ee waddankaasi ingiriiska si toosa ugula jira haashim ducaale oo arrimaha bulshada si weyn ugu xeldheer oo khadka skype-ka nagula hadli doona haashim subax wanaagsan marka hore waan kusoo dhaweynayaa subax wanaagsan waa mahadsantihiin haashim ugu horreyn afghanistan 20 sano oo dagaalo iyo dirir ay ka jirtay oo kooxda dib u qabsatay waddankaasi laga soo warinayo maxaa horta keenay in kooxdu ay xoogaysato oo ay waddankaasi afghanistan magaalo madaxdiisa ee kabul iyo madaxtooyaduba ay saacado ka hor qabsadaan intaana taas u galen waxaa muhiima dadku inay fahmaan waddankan inuu leeyahay taariikh dheer oo aad runtii ay ku kadmayaan dadka badankooda ilaa 1888 waddankan wuxuu ahaa waddan ay isku dayeen dad badani inay qabsadaan ama ay ka taliyaan wuxuu ka mid ahaa markiisii hore boqortooyinkii beeshiya kadibna xadaaradiisii oo goolid ahayd oo afghanistan markuu la baxay wuxuu noqday waddan gooni u taagan weligiisna waxaa xukumayay dadka u dhashay waddankaas oo waxaa isku dayay ingiriiska inuu qabsado oo intiiba intiina yaryar kuley ma fahmi doontaana waxaa jiray xitaa dagaaladii ugu dambeeyo soviyeetka oo ururadan hadda jira taalibaan ay ku soo caanbaxeen oo si ay isaga caabiyaan soviyeetkii waagaas caburinay marka taalibaan marka si fiican loo fiiriyo taariikhdooda ma aha keliya dad 20-kii sano ugu dambeeyey dagaalamayo oo waa dad dagaalkii intaas waday waxaana kala duwanaa un xaaladaha ay ku jireen taalibaan sidiisaba erega wuxuu ka yimid arday waa laakiin wuxuu ka qabiilka ugu weyn meesha ama qowmiyadda ugu weyn oo bashtuun la yiraahdo way badankooda ay ku salaysan yihiin laakiin waa dad leh xeerar dhaqameed marka laga saaro diinta oo dadka badan ay u arkaan diin ahaan marka dadka badankooda marka waxaa muhiima taariikh ahaan marka waddankaasaa loo fiiriyo waa waddan weligiisba ku jiray waxaan la yihahdaa iska caabinta ajnabiga waayahay maxaa laga filan karaa ururkaasi qabsaday waddanka taalibaan hadda xalay ka taagtay calankiisa madaxtooyada waddankaasi lagaga talinayo waa mid runtii fajac ku noqotay sida dhaqsada ah ay usoo galeen laakiin haddii dadku ay aada u eegaan waxaaba socday wadahadallo gooni ah oo u dhexeeyey reer galbeedka siiba maraykanka oo ka dhacayay dooxa bilihii ugu dambeeyey oo heerar kala duwan soo maray iyagu waxay ku adkaysteen inaanay la hadlin dowladda hadda carartay oo madaxweynahooda cararay aanay la fariisan balse ay la fariistaan reer galbeedka reer galbeedka waxay ka qanciyeen in ay danaha afghanistan un ay isku dayi doonaan inay maareeyaan oo aanay mar kale faraha la geli doonin arrimaha taas waxay keentay inuu maraykanka ku dhiirado oo cid dagaal joogto ah ku jiri karta ma leh oo dagaalku kharash badan yahay marka laga reebo nafta ku baxaysa taas marka waxay keentay in uu dadku waxay moodaan un keliya hadda madaxweynaha jira oo biden inuu bilaabay arrintane madaxweynihii ka horreeyo trump baa bilaabay inuu aad u dhimo kharashka iyo askarta ka joogta maraykanka markaad fiirisana nato oo kula jirtay maraykanka iyago laftigooda aad bay u dhimeen waddankan aan joogo ingiriiska magaalada ugu weyn uu joogay kandahaar bay ahayd sida ka dhacdayna aad baa loo yareeyey taasina waxay keentay marka in
أنا ولو أي خرج بدن كبحيان إن عيدا أفغانستان الله ديسو أو أي رنتي إلا هذا إن سدح تريليون بالغش يا العكت كبحضي أرنتاز أو أي سكوت يعني إن يسوس عارن ده لكن دبت أقول وين واحد ولقيت أيده أن الجارين إن محلي هذا هشيس سياسات مشان وجد وطاس أيده أن الجارين هشيس سياسات دقال iyo arinta inaan lagu maqoonin karin bay arintani cadbaysay een waxyaabaha aad su'aashaade markaan u laabto ah maxaa laga filan kara ee cid garan karta male runta marka la sheego iyaku waxay af cad ku sheegeen inay isku day doonaan inay soo dhisi doonaan dawlad ay dadko dhan joogan waxay isku wuxuu ka qanciyay afayoonkooda fadhiya qatar inay ay u shaqeyn doonaan si dawlad inay ay ka barteen 20 sano inay ay wax badan ay bedeli doonaan balse waqtiga umba sheegi doona laakiin waxa aad dadku u arkayaa on 20 sano iyo wixii la dhisaayay oo har daqiiqado ku dhamaaday wali Mareykanku isma dhihin sidan degdeg ah ay wax ku dhamaan doonaan oo dadkii markii ugu horeysay la yiri een wad hadaladii waa lagu guuleysto waa la is afgartay ba niyo jab ku dhaceen in wax alaale wixii markaa dawladda ku jiray een dawladduna ma lahayn askar tiro badan oo ay arintan ku caabiso oo saad aragtay magaalo ka magaalo si fudud bay ku soo galayeen ilaa ay yimaadeen een Kabul irideeda oo xitaa markay yiraahdeen Kabul soo galimayno oo askartii ay ka tageen meelahi ay joogeen een waxayna leeyihiin waxaan u soo galnay inaan ee ka dhicin ee bililiqo iyo inaan amaanku faraxa ka bixin sida la sheegay aad ku aragteen media kala duwana ay galeen meeshii looga talinay balse ilaa hadda waxay ku adkeysanayaan inay maadaama uu ka maqan yahay ninkii xukumay oo wali u joogo khatar wayahay Hashim Ducale kooxda Taliban ee qabsatay Afghanistan maxay yihiin bal dadka u sharax ma xukun doonba ma kooxa la xiriiriyay argagixisa maxay yihiin in runtii horta waa su'aal aad u culus Taliban sidaan sheegay waa dad isku jira u badan qoomiyadan la yiraahdo Pashtun waxay weligooda ka soo horjeedeen dadka dibadda ka yimid oo wadankaas waxay talaba u haya taladeed doontaa noqotee oo dagaalkooda ilaa in taariikhanka dib u raacdo mar walba waxay ka soo jeedeen in ay Afghanistan ay ka taliyaan dadka Afghanistan da waxa dib badan keenay oo ay aad adduunyadu indhaha ugu taagtay markii ay sameeyeen Islamic State oo ahayd shariicada Islaamka in dadka lagu dhaqo oo ay u fureen iridaha dhammaan dadka Muslimiinta taas waxay keentay marka in adduunyadu ay il gaar ah ku fiiriso oo ay isku ay halka ay khaladaad badan ay ka dhaceen khaladaadka ugu badan ee iyagu kaligood kamay dhicin adduunyadii xitaa ratay inay wax bedesho way ka dhaceen marka taas waxay keentay is upgrade waga baahay oo 20 sano qaatay dadku waxay leeyihiin Taliban way purpurtay Taliban hatay purpurtay kumay guuleysteen maalmo yar inay soo kacaan tani waxay ahayd arin qoomiyadeed qoomiyadii oo dhan waa tiri arrintan ma soconayso oo ah siyaasad waxaana lagu xallin dagaal inaan lagu xallin karin bay keentay marka Taliban walwalka laga qabo waxaa cadbayn doona markii ay si buuxda maamulka ula wareegaan iyo waxay la yimaadaan laakiin midda mudan oo inay dadku ay fahmaan ay tahay waxaa hoos ka xariiq mudan inay ka qanciyeen adduunyadii kale inaanay arrimaha adduunyada weynta aanay hadda u soo jeedin oo ay waddankooda inay maamulaan ay ka go'an tahay wax badanna way ku celiyeen labada dhinac hadda dagaysatid Mareykanka dadkii uga qayb galay arrimahaasi waxay leeyihiin waa laga qancay arintan ah inay Afghanistan ay noqon doonin meel ay arrimaha argagixisada oo aad hadda u baahay laga maleego laakiinse runta marka la sheego cid dagaal guud oo baahsan ku jiri karta abid ma leh oo aan ka ahayn dadka waddanka u dhashay oo muujiyay
runtii waxyaabaha dadkan afghanistan lagu amaano waxaa ka mid ah inay yihiin dad runtii mar walba hadday u istaagaan mowqifka ku adkaysta. taasina waxay keentay inay 20 sano iyo kadib ay dib magaaladii looga saaray weliba si aan loo filayn ay kusoo galaan. waayahay wararka waxay sheegayaan in uu waddanka ka cararay ka baxay afshar qaan madaxweynihii waddankaasi muddada dheer joogay afghanistan. xaggee buu aaday? maxaase laga filan karaa bixitaankiisa dabadeed afghanistan? runtii taas fajaci ku noqotay. xitaa wasiir kamid a wasiiradiisa oo la wareysanaya wasiirka tacliinta oo gabar ah waxay muujisay maalin ka hor wuxuu dhahayay waan difaaci doonaa, maalin ka hor wuxuu dhahayay wad diyaar baan nahay, maalin ka hor dadkiisu telefishinka kala hadlaya isagoo dhahaya si fudud iskuma dhiibi doono, balse intii isaga ku xeernayd keliyata baya hal mar ka cararay iyadoo aan la sheegin, oo ilaa hadda waddan xitaa sheegay inuu marti u yahay ma jiro. taas waxay keentay marka niyajabka baahay oo ah in wax alaale wixii ciidan ahaa ay iska bedeleen dharkii oo ay meelihii ay joogeen ka yaaceen, taasina ay sii baahisay walwalkii ku saabsanaa. balse arinta dhulka taala marka aragtay markii ay dhammaato aanay jirin xilwareejin toosa, walwalka guud oo magaalada ka jira hadda iyo qaxa waad dareemi kartaa oo u badan weliba dadka u malaynaya inay taliban maxkamad soo taagi doonaan. dadkaasoo oo runtii hadda diyaaradaha ugu badan ka baxaya aeroportka oo aada moodid in dadkii ay ku xoomsan yihiin oo ay isku dayaan, dhinaca kalena diblomaasiyiintii meesha joogtay oo reer galbeedka iyakuna diyaaradaha shalay oo dhan xitaa gawaaridii waa lagu aamini waayey in diyaarada looga soo qaado helicopter ah safaaradihii oo ilaa aeroportka la keeno, taas oo shalay oo dhan ay socotay. maanta saad sheegteen hordhacii barnaamijka maraykanku wuxuu yiri ilaa hadda waan haynaa dadkeeni oo dhan waan soo bixinaynaa. taasina waxay keentay in aan la qorsheyn arintan ku saabsan dibugurashada, oo dibugurasho qorsheysan baa laysku ogaa, balse madaxweyne qaani oo isagu go-aansaday maadaama uu isku halleyn waayey waxyaabaha ballanqaadka oo uusan ka mid ahayn, runta marka la sheego kama mid ahayn shirarkii ka dhacayay Dooxa oo ay reer galbeedka iyo taliban ay ku gorfeynayeen arrimahan. taas marka waxay u keentay isaga kalsooni darradaas iyo isagoo u jeeday in arrintani ay tahay arrin isagu uu mar walba lagala tashanin, balse naftiisa uu la baqay iyo intii ku xernayd. taas waxay keentay marka in magaaladii looga talinayay hal mar iyadoo aan xukunka cidi lagu wareejin ay noqotay jaantaa furan, balse ay tahay hadda arrin aan la garanayn ilaa hadda isagu intuu meel soo istaagay ma dhihin xukunkii waa wareejiyey, ciduu ku wareejiyey ma sheegin. taasina kama mid ahayn waxyaabaha lagu ballamay oo xukunka inuu wareejiyo in si fudud arrintan looga hadlayo ahayd, balse dee kolley siday noqotay, sidii ilaahay ugu talagalay bay noqotay oo cid sii ogeyd inay sidan u dhacaysa ma jirto. waayahay hashim ducaale, xulafadii maraykanka iyo kuwii neto xaggeeba warkooda ku dambeeyey? muxuuse ahaa qorshahooda marka ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ururka taliban ee waddankaasi afghanistan muddada dheer ka dagaalamayey? maxaa laga filan karaa kooxihii maraykanka u hogaaminayey ee halkaasi ku sugnaa? xaalku muxuu noqon karaa? kolay waxyaabo badan oo aan la sheegayn baa jira, sida cad heshiis baa la gaaray, heshiiskaasna kolay taliban sidaad u jeedid hadda waxay soo geliyeen dad yar kabul
si dib u gurashada ay u dhamaato marka taas cid walba u jeeda oo waxa laga xishoonaya in la yiraado dadkii oo dhan hal mar bay yaceen balse qorshihii wuu socdaa oo saad aragtay weli airborku waa furan yahay oo intay tageen airborkan la wareegna may dhihin intay meelaha istaageen dadkii qaxaayay oo socday may istaajinin waxa keliya oo ay sameeyeen waxay tageen xabsigii oo ay ku tuhmayeen dad badan oo taageerayaashooda inay meesha ku xiriyeen xabsiyadii xabsiga unbay fureen taas macnaheeda waxay ku sheegi kartaa inay jirto axdi la galay oo ah inaan xabada laysku ridin siiba askarta ajnabiga sidaad aragtay askar NATO abaa joogta meesha waxaa ka jira kombanio waxa ka tegay booskoodii waa askartii afghanistanka ahaa oo iyagu intay darka iska bixiyeen iyagoo ka baqaaya in dagaal baan meesha ka dhaco oo ay iska dhex galeen dadkii kale marka taas waxay keentay in mar walba noqoto arin aan hore loo sheegin balse siday arrinta ku socoto markaad fiiriso waxaad u jeedaa in uu jiray heshiis ahaa in loo badneeyo jidka askartan ajnabi dhoofaysa waayahay ugu dambeyntii marka laga tago afghanistan soomaaliya waa ka jirtaa in kooxo dowladda kasoo horjeeda ay markaa dagaalamaan muddo dheerna ay markaa joogeen ciidamada ka socda midowda afrika ee amisom qorshuhuna uu yahay in soomaaliya ay ka baxaan xiriir ma lahaan karaan xaaladda maanta afghanistan ka taagan iyo midda soomaaliya haddii aan la helin howlo hadda ka wanaagsan kuwa ka jira soomaaliya oo dalka uusan yeelan ciidamo adag iyo dowlad adag taas runtii waa arrin u baahan inay soomaalida casharka barato guud ahaanba balse soomaaliya waxay uga duwan tahay afghanistan iyo waxyaabaha isaga egtahay markii aad loo fiiriyo waxaa dadku ku degdegaanon inay yihaahdaan afghanistan kalama noqon karnaa aniga u malayn maayo kahaashim ahaan taas waa fikraddayda khaaska ah soomaaliya waxyaabaha keenay inaan halkan soo istaagno waa dagaal sokeeye dagaalka sokeeye markuu dhacana dhibta ugu badan waxay gaadhaa jahwareerka siyaasadeed siyaasadiina waxay u muuqataa mid runtii waqti bay qaadataa markii wax burburaan si ay wax u dhismaan dadku aada bay u degdegaa soddonkii sano u dambeeyey markaad si fiican u eegto marka laga saaro urur diimeedyada soomaaliya waxay ku jirtay khalkhalkaas ilaa loo helo xal baahsan oo aan ka fakirno inaan danteenna soomaali ahaan aan isku nimaadno aan ka fakirno waxa noo dan ah u malayn maayo in xoog laysku qabsan karo meeshaan u jeeda waa taas sida dadku ay u jeedaan xoogo gaan baa baxay xoogo kalaa soo galay dhabtu waxay imaanaysaa markii dadku intuu miis yimaado uu ka wada hadlo aniga waxaan ka hadli soomaali marka muhiimadda waxay tahay soomaalida inaan fahmno ka soomaali ahaan danteenna inay ku jirto xal waddanka gudihiisa lagu gaaro inuu yimaado halkaasoo ah mid dadka u furan maaha in fara ku fiiqfiiq iyo xoog arrin ay kusoo dhammaan karto taas casharkaas waa laga baran karaa tan afghanistan balse waxyaabaha ku kala duwannahay ayaa ka badan waxyaabaha aan isaga egnahay marka u malayn maayo arrinta afghanistan in soomaaliya lagu dabaali karo